رئيس الوزراء حمزة عبد الآر رنتي ظروفها كحيران يو حالها أيها وحي كردين وحسن أهين رب في عن مكته وحسن أهين بكردين تاسي وحي سي وين لولك ألقى شيء سمع دي سي وحن كو أمانة يا رئيس الوزراء حمزة عبد الآر حمزة عبد الآر إن وقاتي موقف أما قوان عدالة ديد أو مسؤولية دي سي لغود دول ميي داد كيسا كوي إساقو أمتالي مسؤولية دي سي لغود دول ميي ما أنت إنو قرد أو فروال بنتالة قرأي أو سيوال بلوراها اللي أساقي يا حسن أي محامكو إلا هلايتو أكو كلا دقاقين أنت واه ولا فهمني؟ هاي. رئيس الوزراء ومرك وروحاشك تي إنه مر يردم عاي إنه موقف كيس عدايو هوش وح كغبطه كدي بلاي الوجه كلك تي. دجال كي وارجوك على عتك عادي. ما أنا دويت مريك إنك رئيس الوزراء وتجي. قال يا وحيلي هي رئيس الوزراء هي هذا الكعام بحي ويروح وحلقوا عفوفا يعني. سيبا باشي. سيبا لقصة عفوفا يلي. مرك رئيس الوزراء هذا الك هوشان يتلعبضا ونكسنا أوقع عادي. بيسير لفت الكيسان روح لغوص أفوف طبعا ها سير لها الروح وما وحكوا أفوف هنا يا روح لغوص شوي خيز الوزاري ما هسند وحكى اللي قام الدوني عد ظلمي عد ظلمي كوي هراء أما كوي أدي أد مقع عوضي أما أد وضا شقيسان أما أد ملاحة تهين يا مسؤولية دودي يا تاذيبة انت استعمارين دادكو الدلمي ورهيلاس عانودكو الدلمي ودي بدنجيس أدو عدها الدلميني جامعو مركز في رسو سيدا ولا صوضا هاي قوان كان هداد كوب بوغادين يسر رئيس الوزارة سوالا مرده كارو حيلي هادا لغو جريئة هيرس يسين قعمهو ذا يغو يسكو حرايين لچوغو سوالا مرده كارو قوان كان رئيس الوزارة وعيو واكبري مايا هلالا مركز ما توا عانا معان بس مركز داشاب عانا معان بالا ديه جري لكن محا اسم بدلي رئيس الوزارة ان قوليو مركز سيدا بالله الله يو dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya dhexdhexaad kama ahayn bixi jiray laas aanood maxay ka ahay dhinac bay ka ahay oo dhinaca oo dhinaca waxa ka soo jeeday dhinacii maaratay duulanka ahaa Soomaaliya ha ay ka soo mar ay ka barbar dagaalamaysay بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي وعانو وناكسان إذي لهان تيم بداوضي يالكو سوال وادا برنامج كيني ربك هادل أو أي نقوضب كان يكو إيغي دونو دولادة فضرال كاية سوماليا يا عسومات الرسمية waxay u fidisay hoggaamiyaha khatuma state abdulqadir firdi adaba siday ku timid caasimadaasi rasmiga ah yeesa ka timid waxaynu ku falanqayn doonaa qodobkani dhowr iyo toban ka daqiiqo ee soo aadan hadii uu rabi qadar waxa dhinacay ga fadhiyay jaamac galad jaamac soo dhow ma sha Allah dhow dagaal adag oo ka dhacay deegaanka khatuma state oo lagu kala adkaaday kadib maamul baa halka laga dhisay waxyaabo badan baa ka dambeeyay kadibna muqdisho يا لغه يا رأي عسومات رسمية لغة فيدي فرصي يكتب من عسومات بسم الله الرحمن الرحيم قد هم بوسلام يوم الدى صوماليات ميل كستيو ويتشوك توحن لي سلام الله عليكم سفر كا يعني لشيغي إن مدح ذا دولة دخاتوما يكون تغيين مقالة مقدشي عاصمة ضد دلك صوماليا إن عسومات دي سوحا أي كتمت رئيس الوزارة دولة فدرالك دلك صوماليا أي كتمت أنت أنا كوج نهي، إن وحنا الدسال كأي كوهيسا، سيقول مركا يعني لغة هلا يود رماها قبل لا سكتشري، سدي ما ملكن يدولا ده الحياة دلكو، أي سلطة كان قاعدة لهاين، أو أي محامكو إلى هلايتو، إن ده مدام ما مل عصو صابيري ويهي، إن هولها علوس لبذا دنا كده حيا. إن الله إسلام ماركتاي تو إن ميلدغو أو ده وحلس كوجي هاي لغو كلام ماركتاي تو إن هول قالوا لسكون أوجادو لغونا وده شقيو مهم الدواء إنت هاس وين مركي دجالكو السعودي دولت ده فدرالكو هاي سكدي جيسي إن أي لبضة دنعبة أي ده حات كان نقطة garahan rajul wasaaraha oo markii la yiraahdo 4.5 metelay deegaanada waxa in badan lagu canaanan jiray sababta oo san sicad oo san ogaga hadlin arinta laascaanood hadda wuxuu u yeeray maamulki maamulkan khatuma state oo loo yeero muqdisho loogu yeerana su'aasha dib baan u dhiganayaa waxa Soomaaliland uga dhigan tahay laakiin maxaa isbedelay rajul wasaaraha
إن قلنا ده مركز سيد أبو الله الله يو دولة ده الحياة ده لخصوصا عليه ده الحياة كمان هين بهي كتير الله سبحانه محيكاه دين عبيكاه أو دين عاء آه أو دين عاء وهي كسر وشدي دين عي ما رتاي تدولان كأها سماله ها هي كسر ما أكبر برتقال لمس هاي ثانو وها عدين وآ مواقفها أي دولة دقات رجل وزاره مركي هراء وسكودي أرنتن إنه وجهه سمعنا كذا، أو مركي يقول رئيس أو كهذا لا، هذا لا بي وكشي دي، ولا وده أوجي هاي أو وحمار تايته حاب سارين يهاي ما أي أها، يعني مصيبة دي تركيا، هي ثان لاس عناد بو إسكرب دي، وكي هذا الكي عن بحيري أها وتركيا مشقة هي مصيبة كذا عضي، قيل ولوه الكرا وارن ربانية. ما قاعد الله بحين كرا والله بحيو القرير وين بالي لكن مصيبة الله سبحانه ما هي نوبحنا يعني هذا الكاس هو موجين يجري الوزارة هو موقف كأي ما ركت أركت له وكقب الدجال الكاس لقوا حسوق يد الشعبة وأنا وحبك جلب سنين وعد أي دب وجيستين يعد أي دم بكجلين يعد أي محاكولا وحون ما رتايتو أي دحمرين أي سكيرين، وأنت قريه هذي اللوجو جيمي، ولا يريد معمول بان إذين نهاي، ودهم ويا هي بالهدا أي نو حوضا يالنو، ليه ما يا إذنك حباب ملهي ديني، أنا يا إذنك يا معمول كباله، وكد ابن مال بكر دقائق يا، لك تدي جلودري برتن كم جالا ده، ومحام كل مدشان يتوان سنة، كوسو سمرهي، مركي دم بنا، يعني حمل ويا و ككعي كدبنا إن النفط هذا هي شرف كذا هي كرامة هذا هي ضد نمط هذا هي الدولة نمط الصومالية دفاعان سد الدلي وين تكنو عاسها كوي كسر الدولة الظلم يا يقدر هذا هو ذي الرئيس الوزاري الصومالية وهذا الكاكيري أي أحد من الدولة دي والرئيس الوزراء كأها أيس عد وقرب تاجني وين سمعنا قرن أو أن قرسودي أهين أو أن محام كوري هذا يتلوق لوق أهين أو مركب الحوين هذا وكه الله يو أو كلي إيو هذا الله يرمعان ودي صحافة اللوق ترجل ها صحافة ده إن هذا دي ويديني سأنا كل شيء هذا الله دي مدحوينه هلا هاسدن هلا يلو يحبده هلا تشوتشيو يا هلا وذا هذلو إيو أريمه النوع عاسة وكه اللي وهاي أهيد يعني وحوم لوق ترجل قربان تلوق ترجل ها نقول بقى أنت لو ما ريح بالشدة، لكن سعد أو بيا كما دبعانه الرسمية أيا ومدحونا حسن شيخ محمود وقرب تاجنا ما بقولك سومالي، وامدك كان تي قرب استاج الدولة الفدرالية كأدلك سومالي، إن دجال كدبر ديرابو وسديد بلود يحيي وقال وحال مر الدولة دو مصيبة دي ماشا كسعوتي حبدا هلا تشوشيو هلا ودا حضل موياني إي حبالها تشوضا لغوا حضل دونا موياني آن سيد لاب اللوغة حضل آن لوسو درين وفد الدولية حالك اي تشوش لغا ممنوعي هيا ديه قرقاركا و اي سي ار سي اي سي ار سي ورقد انت اللوسو دري حمر كسو بحضي ليلي هدا تكتان ديقا مذا إن كاسي قاين مركب ليس كلا ذكرنا غنيا كبر حندلك أتيك تكشيك كتيمين أي سيرسي دي تكشيك كتيمين أي سوق الشيء محام كل هذا تدتك وحوتي عسيدة وين لو كانوا دولة سومالية تاسع هاي في مدافيع ده يهوب كل لا دعي محام كل هذا تلاس عنود خرج كي كوب حي بحني ساهد مركب قارقودنا مدافيع ده رصاص توضا ده بوليسي جمعوا ما يلو ده هذا الكي مدحوينها أها إن ذكر غير صور وح أي ربان ها ما يلو ده ما يلو ده صوت عاصم ما هين موقف حد ما هين فعلا بريمية ما هين ما هين فعلا عد عد إيش فيري أف يور إس خلاف سن ميت غنى ذو منافقين تلو شيء كتير ها وأفك منافق الدول يعني صار هذا سياسات بيجي غنى مركز سوي استعدتوا اللي مدحونه قرن كصوماليات باتهاي الله بده يديك عمود باتهين موقف كأن محام كوري هذا دت كاس أيدون يان أيوم بمر والبهير جليه هذا نصف فيه ونكوهر جلي لهين أيوم مدحونه كشقيني
wuxuu garab iyo gaashaan baa u noqday oo hub iyo maxaan ku ilaahay to dhaqaale iyo siyaasad ba uu ku taageeray maamulka Muuse Biixi wuxuu diiday in la cambaareeyo dawladda Soomaaliya ay cambaareeyso hal mar inay cambaareeyso qaramada midoobay heedaha xuquuqul insaanka in urur goboleedyada kala duwan ayaa dhamaantood wada cambaareeyay waxa ka nabad doonayay ingiriis iyo mareykan iyo etiopia iyo shayadin kale ayaa ka wada nabad doonayay dawladda Soomaaliya hal mar ah iskuma ayna deeyin inay wax uun loo qaateen asamayso waa idhaahdo si loo wada hadlo ugu yaraan Muuse bal ciidankaaga dib ula bax wargaradu in kuna xabada joojiya Soomaaliga laakiin xabaalaha dushooda lagu wada hadlayaa iyo mowqifka dadka reelaas caanood ya maxaan ku yahirgali doono oo maxaan ku waxa idinku diideen ha ku deyna kuwan eeg markuu saaleeyahay xagee wax socdeen xagee wax ka socdeen xagee wax marayeen aaway wasiiradii iyo ragii cadcada aaway beeshii caalamka aaway heedihii gargaarka yaa dhamaantood afka cagta ka saaray dawladda federaalka ma ahayn taa waa fahmay ilayada laysanka iyo mandate-ki haysta ayada lagu ixtiraamaya waa Soomaaliya gudaheeda waxan hallo gurmado reelaas aanood haday dawladdu dhihi lahayd kun hay'adood ba iimaan lahayd way saagar ICRC oo joogtay oo dadka dhaawaca ambalaasta garow lagu geeynaayo ama meel kale lagu geeynaa qaadaysay yaa la yiri hadaydan ka bixin idinka is yaqaana laysankiina lagala noqdo oo marag ma doonta way oo ay iyadu soo qortay intaa waa wada fahannay ra'iisul wasaaruhu markii hore waxa sheegtay inuu mar yar damcay inuu mowqifkiisa cadeeyo hawsha wax ka qabto kadib balaay lugaha ku dhagtay dagaalkii waa lagu kala adkaaday maana dhaweeyta Mareykanka ra'iisul wasaaruhu tagay qolyo waxay leeyihiin ra'iisul wasaarihi intii muddo ahayd aamusnaa hadalkii caan baxay uu yiri ruux baa wax lagu afuufaya isagii baa baashi isagii baa lagu soo afuufay bay leeyihin marka ra'iisul wasaaruhu hadda hadalkii hawshan iyo talaabadan wanaagsan ee uu qaaday isagii laftirkiisa ruux lagu soo afuufay dabcan ha isagii lahaa ruux baan wax ku afuufayna yaa ruuxii lagu soo shubay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Aar runtii yani waa shakhsi karti la weyn laakiin duruufaha ku xeeran iyo xaaladaha ayaa waxay ka dhigeen wuxuu san ahayn runba fiican moogta wuxuu san ahayn bay ka dhigeen taasi waxay si weyn dhulka ula gashay sumcadiisi iyo mas'uuliyadiisi iyo taladii dalka Soomaaliya oo loo arkay mid aan maxaan ku yiraahdaayto la wada lahayn oo yaani shakhsiyaad gacanta uu gashay oo ah wixii laga maaragtay diiday dawladihii hore ee Soomaaliya ee awoodda lahaa gaar ahaan tii kacaanka ee nidaamkan federalism-ka laga qaatay awood isu dheelitir yani isu dheelitirkii dawladnimo ama awoodaha ayaa meesha ka baxay tan waxay keentay inay dhacaan wixii laas aanood ka dhacay ayay keentay ra'iisul wasaarihiina cadaadis iyo culays la saaro oo la yiri ra'iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed baa tahay qaranku dhan baad matashaa ah oo Faisal Cali Waraabe noo amaano Xamse soo agaran iyo Muuse Biixi noo soo amaanaan oo ay lahayn mowqifka dawladda Soomaaliya ay qaadatay waa ku maaragtay amaanayna waa ku bogaadinaynaa inay yiraahdaan maxasti iyo maatadii laas caanoodna maxaan way dhiigooda uu qulqulayo gabdhihii ay geedaha hoostooda ku umulayaan milicda iyo dacdarrada iyo dhaxanta ay banaanka boqol kun oo maxas ah ma aha yacni dadka oo dhan ma aha caruur iyo waayeel aan kici karin ah boqol kun gaaraya inay sideed bilood dibadyaal ahaadaan soomaaliga wixii shaqadaa qabtay waxay ahayd dawladda federaalka ee dalka Soomaaliya ee xasan madaxweynaha ka yahay maxaan ku dhahayto xamsana uu ra'iisul wasaaraha ka ahaa okay waxaan ku amaanayaa ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre Xamse Cabdi Aar in uu qaatay mowqif ama go'aan cadaaladeed oo mas'uuliyadiisii lagu dulmayay dadkiisa kuwii isagu u matalayay mas'uuliyadiisii lagu dulmayay maanta inuu gartay oo far walba inta la qoray oo si walba loola hadlay isaga iyo xasan ay maxaan ku yiraahdaayto ay ku kala dhaqaaqeen oo si cad uu yiri anaa metela laas caanood waa meesha aniga codkeeda aan wax ku ahay
ee aan ku jooga meesha awl hore inta muusa garan la ayna ogow laakiin waxbu xeerinay way samaan garan okay wa mowqif malihin dulmi same kuwan dulmi kuwana u aha malihin laakiin masuuliyadda iyo kursiga oo hayo kaliya waxaan ka rabnaa inuu cadaalad ku socdo tiibu maanta muujiyay in realas aanood ay yihiin dad mudan waxa ummada Soomaaliyeed ee kala ay mudan tahay ee muddo 15 sano 16 sano ah ka maqanayd in ay maanta dib u helaan intuu ku adkaystay oo cid walba kaga amar diiday oo kaga tala diiday inuu mowqifkiisa qaato oo ilaahay kuwaas meeshay ku dhintaan baan ku dhimanayaa kuwaas aan wax ku ahay waxa iyaga aan ku waayayna Allah ima siiyo u yiri waa ku amaanaya waa ku bogaadinaya kuwaana adaa xukuma Soomaalan garan kuwa kale ee Soomaaliyeedna adaa xukuma oo u arreysal wasaare mas'uuliyad ayaa laga rabaa cid gaar ah u eexo ku dhimahay laakiin kuwani waa kuwa magacooda ku noqotay wax way jaamacu marka aad fiiriso sida uu la soo daahay go'aankan hadda ku bogaadinaysa ra'iisul wasaare soo lama dhihi karo xilliga hadda lagu jiray ee heeraysa siina gacmahooda iyagu ay isku xoreeyeen la joogo soo lama dhihi karo go'aanka ra'iisul wasaaraha waa ciyo waa ka bari maya haleela markay imaato waana macaan markay dhashay waana macaan baa la dhihi jiray haba soo daaho haba soo dib dhaco wax badan ayaa jiray Soomaalan garan ra'iisul wasaaruhu in dhalinyaro ah caadifad iyo cadaawad qabiil iyo nacayb oo dhan ka xor uhu ahaa shaqsi suu isaguba inoo sheegay ama aynu ka aragno ehluddiina oo doonaya siyaasadda Soomaaliya inuu janno ku raadsado weeye tanu tii jannada lagu raadsan lahaa ma aha Soomaalan garan ii kaadiye wax badan marka isaga oo deexeerinayay iyo wax badan halaabeen oo maatadiisi hoostiisa lagala baxay oo lagu xasuuqay oo lagu barakiciyay oo lagu baabi'iyay oo waliba digasho iyo maxaan ku ilaahday af lagaadana loogu sii daray maanta hadduu gartay marka oo ogaaday oo awooddiisa iyo mas'uuliyaddiisa kaliya uu ugu maaragtaayto adeego iyagoo Soomaali kamida oo waxa xaq ay u leeyihiin aan ka maaragtaayto duudsinin waxa aysan lahayn aan u raadin wax ka wanaagsan anigu ma garanayo waxaan leeyahay marka ra'iisul wasaare mahadsanid wax kale lagama doonayo cid dulmi cid dulmi kuwii hore ama kuwa adiga aad magacowday ama aad wada shaqaysaan ama aad madaxda tihiin yaa mas-uuliyadoodii iyo taadiiba intay isticmaaleen dadku dulmiyey oo reelaas aanood ku dulmiyey oo dhib badan geystay adigu cid ha dulminin janada raadso laakiin realas aanood iyo gudahaanba umada SSC waxa Soomaali ay leedahay waa inay qaybtooda ka helaan in aad go'aanka geesinimada la qaadatay in aad maamulka aqoonsato xukuumad ahaan aad maartay ta ka ololayso in dawladdu ay aqoonsato waxa ay ka maqan ay maartay tu raadsadaan iyagoo maamul ah oo la mid ah garowe iyo Hargeysa iyo Kismaayo iyo Baydhabo oo xuquuqda ay helaan hela inta laga doonayo waa inta intaasina dulmina ma aha ayna ma aha adabna ma aha waa waajib ay leeyihiin way warkaas waa cad yahay su'aasha ugu dambeysa ay ugu dambeysa ay hadii wax kale kugu dhiman yihiin waa okay maamulka khatuma state in maanta looga yeero Muqdisho oo waxa ay xaq u lahaayeen ay ka soo helaan Soomaaliland waxa wadigan in horta in hawshu meesha ay maraysa ay imaato oo sidan ay wax noqdaan Ilaahay subxaanahu wa ta'aala baa ku mahadsan Ilaahay baa caadil ah Ilaahay ummadaha isaga ayaa abuurtay Soomaaliga garan wuxuu siiyay diin iyo deegaamo ummadba ay ku abuuran tahay yaani deegaan dhaqankeeda iyo diinteeda iyo hawlaheeduna waa u gaar ummada Soomaaliyeed waa isku mid Soomaaliga garan ummada markii la dulmiyay wax badan bay dulmiga u soo dulqaadanayeen ayada oo aan laga awood roonayn ayada oo aan laga itaal roonayn ayaa iyaga inta la kala qaybiyay oo cadaw la isaga dhigay oo midba mid madaxa loo geliyay ayaa maalin walba waxa lacag iyo dhaqaale lagu bixinayay sidii ay iyagu isugu mashquulsanaan lahaayeen
oo iyaga midba midu eriyan laha habeen barakeysan ayun ba ilaahay ka dhawaajiyay diiqii maxaan ku lahaa to sababu ka dhawaaqay dhig jiray diiq moogta intaan kuwa kala dhawaaqin garaacaa gara ismaaciil ba ilaahay ka dhawaajiyay sidii diiqii samada samada gara alle quluubtoodii buu isku soo duumay kuwii cadowga ahaa isku maaraytay ooyay waxay ogaadeen in iyaga laga faa'iideystay oo dhan walba looga faa'iideystay iyaga la isku dilay la isku jabiyay col iyo cadaawad la isaga dhigay wax ku kala maqnaaysay jirin kuwa saa yeelayna ay yihiin kuwa iyaga la mida oo aan aqli aragti talo iyo tusaale iyo tabar midna aan dheerayn laakiin la yimid midnimo iyo hadaf ah in ay dadkan xukumaan dadkii cadaa ay ku soo duulay umadaha kale wax kale umadaha kale kumayna gumaysan jirin ayaga kala qaybinaya qaybiyaga ka mid ah bay wax siinayeen qaybta kale ku direeyeen qayb si noocaasa umadaha lagu gumaystaa laysugu baabi'iyaa ummadii aan tala lahayn oo dhanna halkaasay ku baxdaa kuwan iyagiibaa ilaahay markii dambe qalbigooda isku soo dumay wixii dhici lahaabaa dhacay maanta SSD dowladda federaalku inay u yeedho ma aha mid iska timid ama mid fudayd iyo waxa ku timide waa mid ku timid in iyaga loo baahan yahay oo aan laga maarmin oo ay yihiin maamul saameyn leh oo talada Soomaaliya maanta iyaga ay gacantooda ku urursantahay taladi Soomaaliya hadday noqoto hoggaamin siyaasadeed hadday noqoto awood iyo itaal iyo ciidan hadday noqoto midnimo iyo mowqif iyo meel u jeedis maanta laas aanood bay taala meel kale oo Soomaaliya ay ka taalaahi ma ay jirto cududda iyo xoogga jooga maanta laas aanood meel Soomaaliya uu yaala mare way fahantaan u malaynaya sideed bulood gudahood bay ku timid maxay ku timid geeli iyo arihii ba inta la iibiya waxa lagu soo gatay si kaawayaal iyo shilka iyo dhishi ka meeran yaa lagu soo gatay intay Soomaaliland meelaha la ordaysayna meesha bay kaga lahaareen waxaagii wax alle kugu darbay noqotay Soomaalida garan muhiimaddu marka waxay tahay in maanta dawladda federaalka Soomaaliya ay nafta kula cararto SSC khaatumo waxa weeyaan waa qasab weeyaan cid la baryahay ma jirto maanta Soomaali hay'adda maysa Soomaaliland maanta SSC uma baahna dawladda federaalka laakiin dawladda federaalka ha u baahan siyaasad ahaan dhaqaale ahaan dhan walba Soomaalida garan waxa hubaal ah hadii dawladda federaalka ah ee Soomaaliya ay dib iska saxdo oo ay aqliga caafimaadka qaba ka shaqeysiiso oo dhaartii iyo kitaabkii loo mariyay dalkan iyo dadkan inay isku mid u noqdaan ay dib ugu soo noqdaan oo ummadan ay sida ay tahay ula dhil gareeyaan waxay taraan mooyaane in aysan haba yaraate ah waxba kaga xumaaneynin way SSC iyo dawladda federaalka haday is khilaafaan waxa weeye waa maamulka jira halkaasay joogayaan kuwan rageed meesha ka baxay ma aha waqtigooda la gaaraya way baxayaan markay baxaana ayadoo la socdo ayaa loogu tagi laas caano okay maanta marka maanta SSC halba laga rabaa hay maxay tahay mowqifka iyo go'aankooda inuu ahaado mid dabka ka cad xuquuqdii ay lahaayeen muddo 8 bilooda in madaxweynaha iyo xubnaha ama golaha wasiirada ee la socdaahi aysan shirin ka tagin horta xaqooda ay qaataan buuqii qalin la qaataan Soomaaliga in beesha caalamka iyo dhammaan hay'adaha kala duwan ee meesha fadhiya ee meesha dhoban ee maxaan ku yiraahdaa ay tan laga hortaagnaa in ay xub waran rasmi ah siiyaan baahiyaha meesha ka jirana si loo soo qiimeeyo in maxaan ku yiraahdaa meesha ay tagaan in hay'adaha caalamiga ah Muqdisho bartankeeda uu kaga dhawaaqo madaxweyne Cabdi Qaadir Axmed Abo Cali in loo baahayaa guddiib madax bannaan oo baara wixii ka dhacay laascaanood waxa ka dhacay dambiyo waxa ka dhacay xasuuq bani aadanimo oo qarnigan 20-aad ee lagu jiro dunida meel ka dhacaysa jir oo haddana la doonayo in la qariyo qarintaasina waxay ka imaanaysaa filada Soomaaliya ka imaanaysaa in madaxweynuhu uusan cidna ugu joojin xuquuqda uu leeyahay ee dadkiisa uu qaado in kartida iyo dadnimada mas'uulka looga dhigay uu xamar dhexeeda ka muujiyo oo
dawladda federaalka ana waxa ay tahay uu sheego laakiin ay doonayaan baal cusub in la furo garaadadu markii ay tageen meesha ay hadal laas caanood ee ay ka soo noqdeen waaf gubad sadeen ee muqdisho markii tageen ha waaf gubad sadeen sidii lagu yaqaanay in garaadada ama ugaasida ama salaadiinta Soomaalida ee sharafta iyo karaamada leh waaf gubad sadeen dawladdu waa dawladda nabiga ilaahay waana la taageersan tahay anaguna waa taageersanaa ألف مع الانتراء إنه كده إريديس أو مد والبا ماشى كوه بون أو كتيره أدون كنا أو قد واقع وحي كده علاس عانه باريس عالمية أو مذهب بنان إن لقفره أو هالكاس محنك إلى هذا أيد لقول حساب تمسيد بيلا ياشا أين عدالة أقدر أومنين محاكو سهر محاي ورا ينتهي سومالا تسومالا لان و و و وحبا وما دقنا محاكوتا يا محاكوتا دي محاكوتا برقعت بلغة دريدي اي سو هاي برقعت يتاقين اي هادين قوسنين دانتا قوسين اي حب مالكي مشاقادة كالوسن ماشا اي بلوغا احد حانو ملاينا يا سيديد دي فيبروري اينا احد برنامج هالكا نانكو قابرنا يا حاكو ايري وحبادة كبلابات اللاس عانو حبادة اللاس عانو كبلابات واتي gudahan goboladaasi ay banaanka kaga uga bixil lahaayeen maxaan ku ay Soomaaliland kaga bixil lahayd way dhacday cirkaas ugu dhawaanay hadana inay dib intay ugu soo noqoto Soomaaliland ay aqso dhigto maanta meesha ay joogan halka ay joogan inay kala joogan bay ku fiican yihiin way oo wixii dhacay way dhaceen aqligu shaqeeyo oo maskax caafimaad qabta la raadiyo muuse intu jooga taasi iimaan mayso Soomaali garan hadiis uu maxaan ku isku day sameeyo meelo badan oo maanta nabad ah oo maxaan ku yiraahdaa tola wax la cunayo oo nabad lagu seexdo lagu soo tooso yaa nabad ahaanayn laakiin halba mamnuuca oo aan maxa mustahil ah iyada in waxa hargeys ay ku fikireyso ay gaadho waa mustahil waa mustahil ma waa way duuli kartaa wax way sameyn kartaa laakiin taa ka kamida dhulka SSC in calanka Soomaaliland laga taago waa mustahil hal taa ka way sawagara mar hadayna taasi dhacayn oo ilaahayna og yahay ummaduna ay og tahay war dadku waa walaal ee walaalnimaha loo daayay nabad wixii dhacay halaga wada hadlo hal la heshiiyo hal la soo afjaro maxaan ku leeyahay colaadan iyo gulufkan iyo maxaan ku leeyahay ay to digdigten muddo dheer ba dadkani maxaan ku leeyahay ay to dhiga oo maxaan ku leeyahay ay iska daadinay wax la isku dilayna aan la garanaynin ana kule iyo imelihid baa lagu dagaalamay haday maanta Soomaaliland tabari u run sheegtay wax kale yiri isku deyn haday markana isku daydo حالي هذي هو ذا الكوب بين شيكته تبرت هذا كوره شيكته تحسين نقول نيسا مركا شو مالي لان إن فردية تجو حشك يا إنه تجو مقدش هو سوق مت فيا جماعة بعض ما صنعت أنت عسى يعني تعالى هنا غضب كنا كل سوق جبا إنه أنت نقول كل مدونا برنامج جدا ندم بسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.